12 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku dhacday xumada ka jirta guud ahaan Soomaaliland. Xubno ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland ayaa telefishinka CBA u xaqiijiyay in 12 xildhibaan fasax soo dirsadeen maadaama ay xumadii ku dhacday. Mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhigoodii ay lahaayeen waxa uu furmi waayay koorom la'aan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa fadhigoodu ku furmaa 24 mudane. Waxana saako axada uu furmi waayay kadib markii ay buuxsami waayeen mudanayaashii loo baahnaa. Xeerka macdanta ayaa kuraasta mudanayaasha golaha wakiilada la dhigay waxana ay ka qaateen kuraasta, taasoo ka dhiganay in xeerka soo akhriyaan mudanayaashii golaha jooga ee xeerka qaatay. Warbaahinta Soomaaliland ayaan iyagu saaka ka xaadirin gudaha golaha wakiilada, isla markaana aan looga yeedhin gudaha golaha maadaama fadhigu aanu furmin. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها